أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر وهذا ورك دورنا مي على سيدا ميديا ودورنا مجمع خطبة حساسية ناس صعد فضلا نلجوك حق حساسية جوحة عصب إما قال هذا مقدشو كجرا إيا أود الدولة فدرال كسوما عليا أنت لا أكتهاي مسهلا تهاي إن إذا ماذا بد بعد قرن أي سيدي أبريل وير توسع كسو قادم أما بقى في الصوما عليا يقبضان دغدغاغيو سياسادة او كسو هر جيدة هنانك دولة دا او ودو دورة شرا ايا كسعود مقالة دا مقدشو حلي دادك اي عبسيكا قبان ان اسكو دعمر كالي عاسمد دا مرتقلين كرتو موقال درائم اي ايا موجين ايا ان عيدنك دولة دا ايسان سهل نقون كرين سيدي تدبا بالكهر ان لغو سميايو مركالي ايا دو شار بيلاد لو قلين ايو قوحا مقدشا كجرا ايا اه ان شخصيات حل دون اهي اي ابابل كودان حمر si ay mar kale ciidankii badbaado qaran dib ugu soo celiyaan loogana hortago damac nabad iyo nolol xilli mucaaradka ay doorasho boob ay ku sheegeen kuraasta golaha shacabka federaalka Soomaaliya isla markaasina ummada Soomaaliyeed afka gacanta wada saaratay sida ay doorashada u socoto iyo sida loo boobayo golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa qorsheynaya inay sidii kacdoonkii Muqdisho bishii Abriil oo kale ay sameeyaan hase ahaatee ma sahlan tahay midaasi ciidamada dawladda ayaa talis walba la wargeliyay dhowaan in aysan shaarka qaranka iyagoo wata aysan qabiil aadi karin ama tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu arkaa in ay dawladda ka baxda mucaaradkana u gasho uma fududaan doonto mucaaradka inay dagaal toos ah la galaan sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dawladda hadda jirta ee Roble ugu madax fiiqan yahay sababtoo ah cid doonaysa cunuqabateen in la saaro ma jirto beesha caalamka ayaa ku filan in ay u aqoonsato qaswale qofkii isku daya inay burburiso dawladnimada Soomaaliya taas oo siyaasiyiinta kaarkooda ilaashanaya sida Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo xubna uu ka mid yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed waana sababta loo yiraahdo labadaasi musharax waxa ay xiriir hoose la leeyihiin filla Soomaaliya hase ahaatee warkaasi si cad looma qeexin maadaama Sheikh Sharif Sheikh Ahmed go'aamadiisa bannaanka ay yaalin isla markaasina la arkay si kastaba ha ahaatee waa macquul haddii ay soo laabtaan ciidamadii badbaado qaran in sidii hore si ka fudud ay filla Soomaaliya ku qaban karaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya taliska ciidamada ayaa la yiri feejignaan xoogan sameeya baabuurtii aad ka shikisaan si toos ah u qabta fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat markii hore waxaan salaamayaa dhammaan gudiyada kala duwan ee doorashooyinka haday ahaan leedahay heer federaal fiid haday ahaan leedahay heer goboleed ee siid iyo gudiga xallinta khilaafaadka ama conflict resolution teamka ah dhammaantii markii hore waan salaamayaa marka labaad waxaan rabaa halkan in aan uga bogaadiyo hambalyeena uga jeediyo dhammaan goobihii ay ka bilaabatay codbixintii iyo qabashadii doorashada aqalka hoose waa ku mahadsantihiin labada goobood oo bilowday saddexda goobood oo tiimka ay halkan ka fadhiyaan siidadkoodina waxaan farayaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan waa loo xayiran yahay dalka idinka ayuu idin fadhiyaa waxaa mas-uulka ah hawsha inay bilaabato waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed siiba siid waa inay hawshaas bilaabaan saddexda maamul ee ugu horreeya ka dhiman doorashada bilaabideeda saa la socotaan cabashaas soo yeertay waa nagu ceeb anigoo idinkoo xasuusatay inaad maalintii koowaad alle idinku dhaariyey inaad hawsha doorashada aada u gudataan sida ugu hufan ee ugu saxsan waana iga ballan qaadeen laakiin maantay labadii dowladood goboleed ee bilowday waxaa soo yeeray shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka iyo beesha caalamka ka soo yeeray daahfurnaan laga cabanayo kuraastii aad qabateen waa run meel markay hawl bilaabato ayaa la ogaadaa cabashadeeda cabashadii waa bilaabatay mana loo dul qaadan karo waa in la yareeyaa ama la zuuliyaa sideedaba eedeynta lagu eedeynaya inay gudiyada lumiyeen madax bannaanida maamulka doorashooyinka haddii la arkay kursi hebel oo loo diiday iyo kursi hebel oo gudigoodii odayaashoodii aysan meesha ka muuqan kalsoonida shacabka lumineysin gudiyada waxaad isleedihiin dowlad goboleedka ayaan idin wato dowlad goboleedka ayaa idin soo saaray cid idin soo saaratay ama idin magacaawda ma jirto dekreetada ra-iisul wasaaraha ku soo baxdeen horta dhegtiina taas u furo marka ha luminina markale waa idinkugu soo celinayaa waa inaadan luminin kalsoonidii laidinku qabay sababtoo ah doorasho haddaysan kalsooni lahayn doorashadaas ma socon karto waxaan rabaa halkan kale in aan ka sheego wadashaqeyn la-aanta iyo kala dambeyn la-aanta gudiyada labada heer ee doorashooyinka ee fiid iyo siid ama midda heer gobol ama midda heer federaalba
وتشقين حما يا موقتي سلوها جاجي فنان تدور شوينك وحا اللي ينفريا إن الدورشاد أقبطان سيدو وافقستان هبراعي الدورشاد قبشاد الدورشاد قلها شعبك وحا ستوس أقول مسؤولة قد دقا مامولك الدور شوينك إهير دولة قبلات وحا كليو إن لو داقان مضاحدة دولة قبلات مضاحدة كاة مدحويني ياشا وحا كليو إن لو داقان كران وأستين تكوراستها وينك iyo fududeynta arrimaha amniga doorashada iyo wixii dhaqaale ku saabsan oo markaas taagan hadii loo baado kaliya ayay idin kaga baahiyeen kama mas'uul ahan doorashada odayaasheeda dhaqanka inay soo xulaan kuwa bulshada arrimaha civil society ga inay soo xulaan xaq u malahan siidka ayaa kama mas'uul ah saad darted la socda guddi madax banaanatiin cid idin maamusha oo aad kala tashan kartaan ma jirto waxa korjoogteen kule guddi hirgelinta doorashooyinka heer federaal kuraasta ay san hubin in shuruudaha doorashada la buuxiyay lama qaban karo dhagtiina fura reesido ama ree dowlad goboleed guddiyada heer federaal waxaa waajib ku ah inay hubiyaan waa hubin in kuraastaasi loo maray habkii saxda ahaa oo ah in la buuxiyo shuruudaha in doorashada waxay ku bilaabataa diyaar garowga in kuraasta nambarkeeda la dhajiyo oo hoobkeeda ama aqalka hoose la soo dhajiyo markii la soo dhajiyo siid waxay diyaarinayaan odayaashii iyo civil society-gii waxaana ka hubinaya oo okay ka saaraya guddiga doorashooyinka ee heer federaal waana inay u ogolaadaan shuruuddaas ah inay hubiyaan in shuruudaha la soo buuxiyey haddana la soo buuxinna doorashadaas aqbal maahan dhagihiina fura waa in guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan haddii sidaasi dhici weydo waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii qaladkaasi samaysa haddii guddoomiyaha fiid uu daraadahay kursigaasi waa la hakiyey waxaa ceeb ah oo fool xumo ah in guddiga sid baydhabo guddigii federaalka loo dira halkaas iyo kii khilaafaadka ag istaagan yihiin iyagoo mooda inay dowlad goboleedka ay hoos tagaan ma hoos tagtiin hawsha idinkaa iska leh haddii hawsha la joojiyin waa inaad maqashaan dhagahana aada u furtaan guddiga hirgelinta doorashooyinka waa in ay si hufan u gutaan waajibaadkooda ah korjoogteynta hufnaanta doorashada kana qabtaan guddiyada maamulka doorashooyinka qaladaadka ay galaan waana in ay warbixin joogtaa u soo gudbiyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu tallaabo uga qaado ciddii musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu arko guddiga labada guddi ee fiid iyo siit wixii qalad ah ee dhaco ka hortaga wixii musuq maasuq oo ka hor imaanaya hufnaanta doorashada ka hortaga iisoo gudbiya cid idinku xadgudbi karta malahan guddiga xalinta khilaafaadkan rabaa ugu dambeysa inaan u sheego halkan guddiga xalinta khilaafaadka waa in ay shaqadooda dardar geliyaan xaqiijiyaan cadaalad si doorashadu u noqoto mid lagu kalsoonaan karo guddiga khilaafaadka waa inaad la socotaan waxa meesha ka dhacayo waxa la soo gudbiyo waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badna tallaabo ah ka qaadaan sidaa darteed walaalayaal guddiyada waa idinkugu soo celiyo mar koowaad tababaraa laidin siiyey waa laidin aaminay waa idin dhaariyey haddana qaladaadka ummadda shacabka soomaaliya idin fiirsanayo saadarteed ergada soo xulideeda waxaa u madax bannaan waa idiin sheegayaa erga la soo xulaya waxaa u madax bannaan caaqilada iyo labada xubnood ee bulshada rayidka ah doorka guddiyada aan idinkugu celiya waa hubinta in shuruudaha ergada lasoo buuxiyey oo keliya maamulada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada wax door ah kuma lahan soo xulidda ergada marka dhagihiina fura maanta arintaas meel xasaasiya maraysa qofkaana gudun warninkii ugu dambeeye waay warninkii ugu dambeeye aan siinayo waay qofkii aan arko iyadoo war laga soo saaray qof kaleoo ka dhinac hadlaayo warqadaheeda horaha usoo qaadato ma madasho taasaa idin sheegaya dekareeto xafiis ra-iisul wasaare kusoo baxdeen shacabka soomaaliyeed uma dul qaadanayo xukuumaddeedu uma dul qaadanayso corruption iyo hufanaan la-aan inay doorashadas ku dhacdo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.